waxaan kala rabaa inaan u mahadceliyo shirkadihii kambaniyankii kabaarka iyo alxayaab oo iyaduna iyadoo caqabado badan jiraan oo maalin walba aan isla ogeyn waxaan soo marnay nala hor istaagayay iyaguna u dhabar cadeeyay inay diwaankooda u adeegaan. Waddadan maanta aan joogno muddo 3 sano wax nololi kama jirin oo macno leh. Guryahana arkaysaan oo saaka laamiga hormaraya ari baa ku xarun jiray, dadkii lahaa way ka niyad jabeen, biyo fariisi bay noqotay. Saakana waad u jeedaan magaaladii waa lagu soo baxay, nolol baa soo gashay. Waxaan rabaa inaan mar hadal kale ka sheego oo ah dadku waxay ka cabanahayaan biyaan nagu soo laabtay. Waxaan rabaa inaan u kala sheegno dadka sistemka magaalada biyaha looga saarayo iyo laamigan waa kala gaaray. Habka drainage-ka codsiyaal baan u dirnay magaalada dhan waa biyo fariis waa leeyahay. Waa shaqo kaloo gaar ah, isku mashruuc ma aha. Wixii natiijana waa sugayna haddii la helno, laakiin hadda ujeedku wuxuu yahay in laami la sameeyo. Sistemka drainage-kana waa dhibaato kaloo jirta, waa leeyahay. Codsiyaalada noo mugan yihiin magaalada dhammaan waa la qiimeeyey oo survey-ga lagu sameeyey. Wixii kasoo baxna waa sugayna. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shacabka reer Mudug sida nabadda ay u fahmeen oo u qaateen. Madaxda naga sarreysay oo ayaguna aqbalay oo maaragtay nagu dhiirigeliyeyna waan uga mahadcelinayaa labada madaxweyne iyo madaxweyneyaalkii hore intuba way shaqeeyeen. Runtii 2017 wixii ka dambeeyey dadku nabad buu ka shaqeynaya, maamuladu iyo shacabkuba Mudug nabad baa laga shaqeynaya. Waana tan saatii muuqata in halkan inta la iskugu yimaado oo madaxweynihii Puntland iyo wasiirkii amniga galmudug iyo maamuladii dowladaha hoose iyo gobolka in saaka halkan la wada dhayac dhigo oo si nabada waa shaqo la qabtay wey leedahay. Waana ku mahadsan, aad iyo aad baa mahadsantay.